mudanow halkan waxaan idin ka soo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan dareenka dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Canada magaalada Toronto dareenkan ayaa ah mid dhiil xambaarsan laguna taageerayo shacabka Soomaaliyeed ee toddobaadkan umadoobaatay ama toddobaadkan ay la soo darisay xaaladda aadka u xun toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya laga dhiibay naftii hore cabdikariim sheekh muuse oo ku magac dheeraa qalbi dhagax arrintaasi ayaa waxay noqotay mid dhammaanba saameyn ku yeelatay ummadda soomaaliyeed jaaliyadda soomaaliyeed ee waddanka canada ayaa waxay ka mid noqotay dadka iyaguna sida weyn hawshaasi uga milgishay haddaba xarun ka mid ah xarumaha ay isugu yimaadaan communityga soomaalida ayaan maanta kula kulanay qaar ka mid ah dadkii iyagu hawshaasi aadka uga gelishay dareenkooda ayay ku cabiri doonaan mid mid ayaanu idinku dhiibaynaa aragtidiisa ku saabsan dhiibidii naftii hore cabdikariim sheekh muuse qalbi dhagax haddaba barnaamijkaasi ayaa inoo bilaabanaya waxa aana rajaynayaa in ay si xushmadi ku jirto garasho ku jirto ay uga dhiiban doonaan barnaamijkan iyaga oo halkan fariintooda u marinaya jamhuuriyadda soomaaliya madaxda ugu sarreysa iyaga haatan lagu eedeynayo in ay mas-uul ka ahaayeen dhiibidda mudane cabdikariim sheekh muuse qalbi dhagax aan ku bilaabo dhankayga midig anigoo ka codsanaya qof waliba inuu magaciisa ku bilaabo aragtidiisana ku xijisiyo idinkuna daawo shabcan walaal adiga oo ku bilaabay magacaaga بسم الله الرحمن الرحيم اولا ما عيقوا على هذا الجافي معلن عشر كنا دلك كندا كان مدى جاري لها في اوغادية ان درين كايقا هدان كديبتو ان وايها نوحي كسعودي ميديا ان اولا وحان كبلابيا الهي سبحانه وتعالى ايده سقران كا والهي سبحانه وليهي وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون انت كبعد آيات القرآن كبعد إلهي سبحانه وتعالى أمد إسلامك وحق صادري نبي أي صادري النور دين أي حنيفاء أي إلهي النسيي مركب حربا وحي لنا كعبره إلهي سبحانه وتعالى آيات القرآن كيسا وكشاقي عمل لبا بحياك إلهي سبحانه وتعالى إليك السيو إلهي سبحانه وتعالى محليه لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم إلهي سبحانه وتعالى محليه قوم إلهي مدو ليو أما مدو ريو أما ما إهانيستو إلا إيو أيسك إهانيستان أرين تاسي وحيكو قطن تا آية دا قرآن كأه عبد الكريم شيخ موسى أو لو يقان قلب دقح أو ودن كيسي شوغي oo Soomaali aha oo halgamaa aha ayaa dad Soomaaliyeed ayay u dhiibeen cadawga Soomaaliyeed intaa ka bacdi awalan dadka muslimiinta ee Soomaalida oo dhan waa muslimiin dadka loo dhiibeyna waa gaalo iyada oo diintu ayna ogolayn qof muslima iyo xataa qof gaalo asiira in loo dhiibo cadawgiisa oo kale marka arrinta aad baanu cambaaraynayaa aad baanu cambaaraynayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan cambaaraynayaa diinta islaamka ayaana saa u cabiraysa inay hadduu ilaah raalli ka noqdo arrintaasi aynan xaq ahayn ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay walilaahi alcizzatu walirasuulihi walilmu'miniin cizzi iyo sharaf waxaa iskale ilaahay rasuulkiisa iskale mu'miniinta ayaa iskale marka waxay ku qotontaa aayaddaasna dadka cizzi iyo sharaf ka raadiyey meel aan laga raadinin way khaldameen ilaahay subxaanahu watacaala ha u toobad keeneen ilaahay subxaanahu watacaala ha uga baqeen dulmi bay ku dhaceen dunuub bay galeen jarimo ayay ka galeen ummadda soomaalida oo dhan marka intaas kelimadaas ayaan leeahay waxaan kaloon u mahadcelinayaa qabanqaabiyaasha iyo jaaliyadda halkan ka soo abaabushay iyo warbaahinta ayaan u mahadcelinayaa waxaan hal kelima ku darayaa culimada islaamka iyo dadka islaamka ee diinta yaqaana inay ka hadlaan oo daroonkooda muujiyaan ayaan ugu baaqayaa iyagoo ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya oo la isweydiin doono
مر والباوحي أبقرسو نبي عليه الصلاة والسلام حو إليه هدي أبحمان أركتان كزولية قعمهين هدينا أن أودنا وحد كزولسان أفكينا مركا قف والباوحو أودو إنو أغاقي قاتو أدرين كيسو كموتيو خاصة دلوينا صوماليات الشرف تلوحنو باقيا إني أرنتاس أي أدو لهراء لكان وغاكد يديان oy meel oga ista meel oga soo wada jeetadaan cadawgooda waayo jidka inagu furmay ee dawladda Soomaaliyeed hadda lagu eedeynayo jidkaasi dad badan ayaa haddii la raali ka noqdo mari doona Cabdi Kariim Sheekh Muuse jidkiisi oo kale tahadaan hadda la iska qabannin dawladda waxaan ugu baaqayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu toobad keeno shacabkoodana ay cafis weydiistaan dawladoodana haddii la raali ka noqdo ay wanaajiyaan intaas aan kelimadeeda kusoo gabagabeynaya وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدي هذا يو شيخ أمها تسني هاي كلمة ذا وهل كان رغب بيي أمة الصومالية دي ولما هاي لها قرآن كا وينوس ودلي شري أن هذا هو مقعاكم بالله ويا بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو أحمد عبد الله وحاني مواد الصومالية دا وكلنا وقويق أمريكا حتى وحانك سوغان هاي مقالة أطرانو وحان أحي community activist وحقلته أنا هاي جورناليست. كنتي وحنا هادت كيو إيرلين شري. حلي جد ورا شوين كأي سعودي يعني أنتي كهر ريسيف. دولة الصومالية هاد أو مدرحة كي هاي فرماشو. وح هاد أنا مقالة أسبوع عن كده عي. وطن كي أنا حبني. إن أنا أول الله أنا ما دام أنا في ميزني إن الصومالية مرة بعد سوى تعطينا. وح نقضوا عفتر سنة بنوعي. وحن سويدينا إن مليون سؤال. خلب الدرح محا وقلب صدي وكجبت الله صومالي دي إثيوبيا لا تجرب جنرال الله صومالي ما تعيد مده هو جامين يا صومالي ده ما تود مر أما الله بقر أما صدق شو راح لا تجرب من إثيوبيا محوك جبت الله ده خاص هدي علاد إثيوبيا أي تايو حلو جيبي محوك جبت لين هاي موادين تا صومالي إيوه السياسيين تا إيش هو جوحان ما قلنا كنا برلمان كمدة إنك استوى قريب بدن ووح في عنا كل شيء إنه برلمان تكمل هي أي رياكشن في عنك سامية هذا هو حقك إن قريب بحيس إنك عايز يتوب يكسر شيء عبد الكريم شيخ موسى هو أحد مواطن صومالي صومالي وكل شيء هدي أي صومالي ده ديجان وكل قريب سامي صوم مدحويني هراء صومالي وهو كل شيء ديجان كهذا لون سبينا يعني عبد الكريم إنه بريه دم بيت أي شقدي سوق المي حك قبل الله وح كليتون ربنا أو كمل سؤاله مليون كين سويدين إنه دتك أورنا يا عبد الكريم إثيوبيا دينك كسوق على وساس ترتيب أما إثيوبيا وهاي أنا كمواد نوما هاي ما أنت مرحلة الصومالية قيد تقص خيسة واللي بهاي أدن عدالة رجل إذا قص خيسة وهذا ما كي نتقبل كافي سوتش هذا وسياسيين واللي بهاي بروفايل كأها وضن أتون جنرال في الصومالية ما أتام سوقاته مرتوح وأها كل الكشانات أما اسمه ملك الصومالية محكمة قص خيسة إنك بدوميها كأها وحين دون إن مرحلة الصومالية ما أمس معك أنت كبدًا إن الصباح والنوبات الواقع سؤالها فرح بدن إيه السويدين إيه ساكو حن ميديا كفي سنة إيه وأن الله وضعه عني ريال كي وطلي عبد الكريم شيخ موسى دمر كيسي مركز الصومالية كلا أوطن كني ما أظن تايمين كا اللي جوس مي عبد الكريم جريمة ده لقى جري جريمة ده وحاب كوي بوقت يوم الصباح جاي لك وحن أركي إن عيالك عبد الكريم داري ومجيسين حين اللي عيد وسوق جليس عيالك ما له توي هذا رجل شو جاك شقية عيد لين أي صومالي نبى ذو كسي مين يهين أي مواد نبى ذو كسي مين يهين أي إسلام نبى ذو كسي مين يهين أو فرح سم ما له إحنا صومالي وحن نوقف درن جريمة درن إنك تقل يعني تايمك عيد مخ وقت جاي بيا إنك أي عدد ويسوق يبين أي قصوا بيجين معناها مشكلة مسكحات psychological problem أبوينا ما تدامش كذا أنا سوى بعلم كريم وعرفت أيضا ما تدامش كذا وحان دون إن دولة الصومالية إنه وقت وابتو ملايين كسؤال وذي قلب جنر في جو حياة خاصة عن دولة بعض سنين وما تصير هذه هذا يا دوما كنت هاي دعوة يا البرنامج كذا يا ولي برتمها كذا كذا سؤالها يا ودا إن أي أدي أدي سبلو يهين marka la fiiriyo social media iyo wali bana qof walba oo Soomaaliya Soomaaliya oo hawshana ay saameyn ku yeeratay hawluhuna waxay ku soo urursanayaan dawladda Soomaaliya inoo jawaabto fadlan aad ku bilaabay magacaaga hadal
guud aad oran kartaa. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadii iga horeeyay culimada ahaa iyo kuwii kale madaniga ahaaba khayrul kalaami maqala wadala bay tirahaa carabtu. Hadalka waxaa ugu fiican ereyga kooban ee taabta ujeedada taabta. Walaalihii iga horeeyay baa dhammaystiray waxa la wixii dhacay ninka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee mukaafixa ahaa ee waddankiisa dagaal u soo galay in loo dhiibo axmaaro oo weliba madaxda Soomaaliya ay u dhiibto amxaarada ay u dhiibto waa wax lala yaabo. Iskada caalama alislaamiya dadkii Yurubiyankii iyo dadkii kale qalaab ayaa la yaaban waxyaalaha ay madaxda Soomaaliyeed ka aamustay ama had ilaa haddeer ay la aamusantahay. Waan u baroorinaynaa walaalkana oo axmaaro gacanta loo geliyey, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu farij u furo biidnillaahi subxaanahu watacaala. Wallaahu waliyu tawfiiq wa mahadsantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijka ayaan bartamaha kaga jiraa. Waxaan filaynaa inay codadku iyo aradu aad iyo aad soo dhow yihiin. Adalad magac bilaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waxaa la yiraahdaa Xuseen Raaga Xasan. Shaariyad baan oo maanta Canada oo ahaa Toronto iyo Ontario ayaan ka mid ahay. Shaariyada oo waxaan ka mid ahay maanta magaalada waad Soomaaliyaan waanahay. Waxaan hadalkayga anigu ku bilaabay anigu leeyahay Ludino oo kooban tahay sida culimada kala tahay maaliye odayaanahay. Waxa weeye hadalkayga anigu waxaan ku bilaabayaa Baroordiiq ninka la yiraahdo muxuu ahaa Cabdikariim Sheekh Muuse. Anigu ciidanka ahaan jiray militari baan ahaan jiray qaybta 12aad isagoo ka tirsanaan jiray baan ahaan jiray. Cabdikariim anigu kulli asagu waxa laga yaaba inuu sii garan laakiin anigu waan garan lahaa maanta waan sawirkiiba la soo bixiyay waan garanayaa. Waxa weeye Cabdikariim waxa weeye saraakiisha oo Soomaalida ahaa oo qaybta 12aad uu samareeb ka tirsanaa buu ahaa. Wuxuu u badnaa gaalkacay xagga garabka u badnaa. Sideetankii saraakiisha soo baxday waa 79-dabayaaqadeed. Sideetankii ragii soo baxay buu ahaa. Dagaalkii muxuu ahaa waxaan wada galay muxuu ahaa Wardheer iyo Wawaal. Waa wada galay asagoo kale u ura. Waxa weeye ariga waxay ugu dambeysay 85-ka bay ugu dambeysay arigiisa. Gaashaalo markaas. Dagaaladii oo muxuu ahaa waddankaas oo idil ee bariga ka dhacayna. Nin wuxuu ku ahaa rag oo maanta ragga qaadkii oo billad geysi haddii la siiyay oo maanta la siiyo ka mid ahaa. Waxa weeye ninkaas waxa weeye berigii inuu dhaawacay waa hubaal laakiin anigu intii xabooda ku dhacday 3 xabooda ku dhacday baan. Walaalkii asna wuxuu ku dhintay baaliyi dagaalkii 77 walaalkii ku dhintay baaliyi oo Soomaali galbeed. Waxa weeye muwaadin Soomaali buu ahaa. Waxa weeye ninkaas baan aad iyo aad xaaladiisa ugu xunahay ugu xumahay aad ugu Baroordiiqaya. Midda kaleeto waxa weeye reerku ka tagay iyo naagtu ka tagtay asayda qaadays asayda waan kula qaadaynaa waan kula Baroordiiqanaynaa. Walaalka oo maarta dee ninkaaga ahaa anaguna walaalka anagu ahaa madaxda anadii buu ahaa wuxuu ahaa maarta hordhigga anagu haliyeyga anagu buu ahaa. Waxa weeye in badan baan salaamayaa reerkaas maarta halay u salaamo gabadhaanu magacda ma aqaano telefoonka ayaa kaarkayay hadda imaka odayaasha hadda ay sheegayeen wiilku sheegayay wiil aan u malayn inuu ciyaarku wayahay nasarosa waas oo kuwa wariyaalay adbiya aad waxa weeye habeenada aniga ma seexanin. Marka waxa weeye arrinta ayada aad baan ugu xunahay. Tan kale waxaan anigu salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee samawadayaasha ee Soomaaliyeed nadiifka ee qalbigoodu xalaashi yahay ee dowladnimada jecel ee jiritaanka ummadda Soomaaliyeed jecel ee wada jirka Soomaaliyeed jecel aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo maad ilaahay si aad baa u mahadnaqay aad baa u mahadnaqaya. Waxa weeye raskabori rasasayr bal raskabori rasasayr meel Jabuuti iyo Gaarsi intuu dhaxaysa waddanka Soomaaliya waa Soomaaliya weyn
Soomaaliyo nimo waxaan arkay madax baan nahay oo masuul iska dhigaayo oo maartay beerkooda xaraam kuma xaraam kuma yash oo leh muxuu ahaa ninka ee Soomaali u ahaa Soomaali ma ahayn bal Soomaali ma ahayn Soomaali muxuu yahay muxuu kale yahay waxa weeye dadkaas oo kale miidiya in la keenana ma aha waa dadkii weligood Soomaali kale gan jiray weeye waa qurun wadayaal waa baxtiyaal waxa weeye dadka asaga waxa weeye miidiya ragga oo caynkaas kale yaa la keenay waxa weeye rag sharaf loo badan ba joogo baarlamaanka ku jira wasiirra ah madax Soomaaliyeed oo wanaagsan ah waxa weeye maanta waxa dhacayna madaxweynaha aan ku soo dhaweynay nin walba salaanta ku soo dhaweeyay iyo sharafta ku soo dhaweeyay ee lagu dheeranahay inuu nin muwaadin oo Soomaali oo walaalkii uu gacanta u geliyo tikreec xun oo midgaan oo inta la midgiyay Itoobiya oo midgaysanaa inuu gacanta u geliyo nasiib darro aad iyo aad u weyn weyn dhibkaas ayaa uu nabad haystaa keliya ma waa nasiib darro weyn oo ku dhacday Soomaaliya ku dhacday weeye waxa weeye arrintu waxa weeye aad iyo aad bay xun tahay waxa weeye Soomaaliya Soomaaliya waxa weeye waxaad mooddaa aad iyo aad inay dib u dhacday baad mooddaa ogaa lixdan bilood hadda isagoo hayeen baa waxaa islahaa wadanku waxa weeye wuu soo kacay baa islahaa wadanku waxa weeye hadduu low soo dhigeen baa islahaa nin aragti dheer baa moodahay laakiin madaxweynaha nin aragti dheer ma noqon barkee mideeda kaleeto nin muxuu ahaaye doofaar Soomaali ma aha doofaar baa oo ra-iisul wasaaraha walaalkii ah baa la soo dhex fariisiyey yaa waxa la soo dhex fariisiyey fila Soomaali la soo dhex fariisiyey ninka waxa weeye bini aadan lagu sheegay waa nin doofaar uu doofaar ku la mid yahay waxa weeye arrimahaas oo kale tare buu wanaagsan inuu ra-iisul wasaaruhu halka uu yahay waa walaalkii muxuu ahaaye qashin oo dulle meesha ku soo ruuyo ninkala farbaajan uu yahay waa sidiyaashi waxa weeye waa dhibaato weyn ra-iisul wasaaruhu waxa weeye waxaa la joogay kuwa walaaladii hoo naftood horeyaalahoo ninkan oo muxuu ahaaye ninka la yahay cabdikariim sheekh muuse nima dagaalka la galay baa jiray dhibo waxaa jiray oo siyaasad kalada dafurto horeyaala oo fila Soomaaliya joogay joogay may diibaan asaga markay maxay diibaan arrinta aroo waxaan arka arrinta ayaan maanta yaa la xirin arrinta aroo waxaan arka arrin qabyaaleed baa arka Soomaaliya qabyaaleed baa baabis Soomaaliya waxa baabiyay waa nin jacaylis iyo qabyaaleed weyn waxa weeye ra-iisul wasaaraha iyo ninka waa ilmo dheerti waa madaxweynaha iyo muxuu ahay naagtiisa waxa weeye waa ilmaadeer weliba ninkan hadda dajiraan meesha lagu sheegayo iyo madaxweynaha naagtiisa waa laba kala laba islaamiya saddex bay kala tirsan badan waxa weeye waxa weeye arrinta ayada arrin fiican maaha arrin lagu kaca arrintaa maaha waxa weeye ummadda soomaaliyeedna waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay ummadda soomaaliyeed arrinta ka wada gelgelatay oo arrinta ayada xumaanteeda aad iyo aad ilaa iyo Garis iyo ilaa iyo muxuu ahaayey oo ilaa iyo Galkacyo inta ruubo inta waa laga banaan baxay boqolkiiba sagaash waa laga baxay Galkacyo ayaa weliba aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka reer Galkacyo ee koonfurta Galkacyo aad baan ugu mahad celinaya koonfurta Galkacyo aad baan ugu mahad celinaya waxa weeye arrinta ayada baan anagu aad ugu xunahay magacay mar labaad waxaan leeyahay Xuseen Raaga Xasan waxaan qosanayaa oo ka qosanayaa nimanka leeyahay muxuu ahaayey muxuu ahaayey oranay aqoonta in la ogaado aqoonta in la koriyo intay ku korayaan in la koriyo ka cusanaya aniga lacagta waan bixinaya ha layga qaado aqoonta ha la koriyo intaas aymano assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad buu u mahadsan yahay waxaan filayaa barnaamijku waa aragti dadweyne sida la socotaaba qof walba aragtiisa iyo waxa isaga markaas uu ka guuxayaa oo dareensan yahay ayuu ka hadlayaa dabcan meeladii la isugu yimaadana dadku way kala afkaar duwanaanayaan qof si calali buu jawaabi qof si degan buu jawaabi qof walba aragtidiisa weeyaan aad iyo aad ugu mahadsan yahay ama qof walba oo aragtidiisa halanka gudbisay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin arrintuna waxay tahay ama qodobku yahay iigidii qalbi dhagax cabdikariim sheekh muuse oo kamid ahaa madaxdii ama saraakiishii ciidamada soomaaliya haddana kamid ah hogaaminta jabhada wadaniga xorriyadda ugaadeenya oo 23-kii bishan laga qabtay Galkacyo 28-kii lagu wareejiyey gacanta gumeysiga Itoobiya weli barnaamijkii ayaa maktabaha kaga jira aan dib fiiriyo iyo saab magacaab magacaygu waa maxamed axmed aarmi waxaan aad ugu xumahay arrintaas ka dhacday Soomaaliya odayaasha iga horreeya hadalka dhameeyey waxaan aad uga xunnahay arrintaas
meeshaan ku higsanaynay sida odayaashu hore u sheegeen inaan noqono oo waddankayagii dowlad xad ay ka dhalatay waxaa nagu dhacday qalbijab iyo niyajab kaa maanta la ogaaday ogeyn marka waxaan leeyahay soomaaliduna way mahadsan tahay sida ay uga kacday walaalkood ninkii walaalka ka kicwaa isagana beri walaalkii ninkii loo xeeray maanta isagana marka waxa weeye waxaan uga baxayaa fikirkayga aada iyo aada ayaan uga xunnahay annaga oo أنا رجعت